بسم الله الرحمن الرحيم قدونك الله وضع قال لي بارلمانك فدرالك الصومالية اللي بانا اشرفت بدن قراها شعب كي عقل كسري مشرحين تحيلك مدحوين مدشة قصوغا سراكيشة يعيدا كصومالية يحبين يمالين بأوتاقا دفاع دالك ايو دالك الصومالية هدينا لفريان دنجرياشة dowladahan saaxiibaha nahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilaah baa mahad leh oo noo suurtageliyay maanta inaan u diyaar garownay doorashadii muddo dheer aan sugaynay oo ku asteysan 15 May usbuuca soo socda mudanayaal marwooyin xildhibaanada sharafta leh waxaan weydiisanayaa aan ka codsanayaa inaad codkiina isiisaan inaad u helisaan isbedel doonka inaad u helisaan dowlad wanaagga oo ku dhisan la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wadaniyadda bipartisanka waxaad haysataan barnaamijkii isbedel doonka socda waxbaan rabaa inaan ka tataabto xagee ka yimid isbedel doonka wuxuu ka yimid waxaa la yidhaahda isbedel doonka fadhiidka ah ayuu ka yimid oo taariikhdeena ku suntan aan soo aragnay khibradeenna markaan kaashanana muddooyinkii lasoo dhaafay aan ognahay wixii dalkan soo maray saad ogtihiinba isbedel doonka socda ama isbedelka socda wuxuu ka bilowdaa waqtiyadan hadda aan joogno doorashada ah waxaa dhasha ama aad doorataan madaxweyne cusub madaxweynahaas cusub ma yaqaano waxa adduunka uga soo horeeya waxaase muhiima inaan idin sheego waxa uga soo horeeya laba arrimood oo muhiima inaan ogaano ama aad ogtihiinba waxa uga soo horeeya la dagaalan ka shabaab iyo cadowga shabaab oo ah argagixiso international ah iyo faragelin shisheeye oo dowlado qaar ay ajenda u tahay soomaaliya inaysan cagaheeda ku istaagin qofkaas cusub intaas soo rogeyn yaa wuxuu bilowdaa howlihiisii kale in uu magacowdo xukuumaddiisa inuu dowladdiisa dhisto lixda bilood ugu horeeya waa isbarasho lixda bilood ku xigtana waxa weeye waxaa bilowda political instability xasilooni la-aan siyaasadeedaa bilaabata halkaas waxaa ku kala qaybsama golaha shacabka conflicta bilowda sanad gudaheeda waxaa laga yaabaa inuu ka baxo prime ministerkaas ama xukuumaddaasi ka baxdo caado waxaa ah sanadka ku xiga in la magacaabo haddana xukuumad cusub xukuumaddaas cusubna ay jidkii horemarto lix bilood isbarasho ah iyo lix bilood oo political instability ah halkaas waxaa cad labadaas dowladood inaysan waxba qaban oo ay fadhiid yihiin dowladda saddexaad sanadka saddexaad bilaawgiisa waxaa la magacaabaa xukuumad kale xukuumaddaas markay lix bilood jirto lixda bilood ku xigta markii ay bilaaban rabto iskhilaafaad ama khilaaf bilaaban rabo waxaa la xasuustaa in doorashadii hal sano iyo bar ay ka dhiman tahay waxaa la bilaabaa noocee yaan galnaa doorasho noocee galnaa dastuurka waxaa loogu qoran doorasho qof iyo cod ah waxaa la ogaadaa doorasho qof iyo cod inaan laga gaarin maxaa yeelay labadii sano lasoo dhaafay iyo barka in aan laga shaqaynin wax dowladda ama dowlad wanaaga laga shaqaynin waxaa loo galaa madal iyo heshiis siyaasadeed in lagu dhameeyo wixii uu nafarayay dastuurka sanadka saddexaad waxaa laisku afgartaa heshiis siyaasadeed halkaasna waxaa ka bilowda madal la wareegta hawshii baarlamaanka sanadka afraad baarlamaanka waa la xiraa albaabadaa laisugu dhuftaa mushaharna ma qaataan sanadka afraad sii laiskaga daba ordaayo sanadka shanaad baa la galaa halkaas iyo doorasho ka dhacdaa doorashadaasoo ay ku dambayso 77% baarlamaankii hore inuu soo noqon halkaasi waxaan ku baranay doorasho dadban iyo noocay tahay dowladda ku xigta iyaduna saasay ku bilaabataa saasayna ku dhammaataa xasilooni la-aanta siyaasadeed
waxay dhashaa ama saamaysaa arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga, arrimaha bulshada ayay saamaysaa immediately. arrimaha dhaqaalaha markaan ka hadlo, bacdamaa dowladda sahaysato oo khilaafaad badan ka jiro, qof kasta oo xun wuxuu ka fekeraa sidii uga faa'iidaysan lahaa waqtigaas la sahaysto aan la isxisaabinin. musuq maasuqa cirku maraa waxaa bilowda in dhaqaalihii uu hoos u dhaco, maxaa yeelay dakhligii canshuurihii lama aruuriyo, dakhligii hoos u dhacaa, mushaaraad lama bixiyo, kontraadyo waxaa la bixiya aan sharci waafaqsaneyn, mararka qaarkoodna waxaa lala galaa kambariyo shisheeye in lala galo kontraadyo aan waafaqsaneyn shuruucda dalka, mararka qaarkood dowladaha lala galaa heshiis aan waafaqsaneyn maxaa ku raahdaa shuruucda dalka. bacdamaa dhaqaalaan ka hadleyno, world bank iyo i m f-ka iyo african development bank dee lama shaqayn karto system ama dowlad aan xasilooneyn. musumaasuq kaliya, musumaasuq uu hareeyey, halkaas waxaa dhammaada wada shaqaynta i m f-ka iyo world bank. marka dhaqaaluhu saas u xun yahayna, markii waxay saamaysaa arrimaha amniga, iyay saamaysaa arrimaha amniga. musumaasuqa waa galaa, ilan systemka oo dhan yaa wuxuu yahay system fashilmay oo fadhiida. ciidamada waxaa gala musuqmaasuq, markiibana waxaa bilowda in aan mushaaraadka la bixin, iyagoo awalba mushaaraad fiican aan qaadinayn ciidanka qalabka sida. iyaguna waxay sameeyaan bacdamaa faamiliyo, xaasas iyo reer iyo caruur ay leeyihiin, waxay bilaabaan waxay ahaayaan inay iibiyaan ama ciidanka ka tagaan ama aagaga ay baneeyaan. bakhaaradii hubka yaalay suuqa la keenaa, waxaa ka faa'iidaysta cid alla ciddiin xasilooni la-aanta siyaasadeed ama ka faa'iidaysanaysa iyo nabadgelyada ay kow ka tahay shabaab iyo dadka oo qaata hubkii oo marka dambena ay ku dhammaato qabiiladii dagaal inuu ka dhaco dhexdoodii. arms embargo waana lagu adkeeyaa, maxaa yeelay dee waxaa nahay dowlad fowda ah. chapter 7-kana waa sii socoway sii socotaa. arrimaha bulshadana saasay u saamaysaa, shacabku waa qalbi jaban yihiin, bacdamaa dowladdeedii ay haystaan horumar inaba hayaraatay aysan arkaynin. musumaasuq uu baahsan yahay, waxay noqdaan indifference oo weliba mararka qaarkood dowladda ayay ka soo horjeestaan. anigoo ka faa'iidaysanaya khibraddaas, waxaan go'aan ku qaatay in aan ka leexdo jidkaas isbedeldoonka fadhiidka ah, aan aado isbedeldoonka socda. haddana ma bilaabanna, aan ku dhigaan wuxuu ahaa wax runtii muddo dheer soo socday oo ku dhisnaa khibradda anigaan aan leeyahay. waxaan go'aan ku qaatay political stability ama xasilooni siyaasadeed dalka inuu galo. waxaan ugu horeeya xukuumadda aad magacaawdo inay shaqayso muddo dheer, taas aad ku wajihi karto fargelinta shisheeye, aad ku wajihi karto dagaalkaan kula jirno shabaab. waxaan siiyey awooddii ugu badnayd xukuumaddii ugu horreysay 3 sano iyo bar iyo shaqaysay oo ahayd waqtiga ugu faraha badnaa ama ugu dheeraa ay xukuumad shaqayso. taas waxay keentay political stability, keentay xasilooni siyaasadeed bay keentay. waxa ugu horreeya aan soo celin waxay ahayd civil aviationka oo muddo dheer 30 sano ku dhawaad dalka dibaddiisa looga shaqeynaya, khaasatan magaalada Nairobi ee Kenya. waxaan bilownay inaan ka shaqeyno dastuurkii oo meel fiican soo gaarsiinay oo hadda sugaya ilaa la gaaro heshiis siyaasadeed. heshiisaasi sugaya la cutubyadiisi kulli ay dhammaadeen. waxaan aadnay safaro aan ku bixinay Puntland iyo Galmudug, halkaasoo dadka Soomaaliyeed aan ku soo boqonay iyo xaaladihii ku jiraan. waxaa noo suurtooday inaan dadka Soomaaliyeed galkacyo degan aan dib heshiisiin u sameyno oo muddo dheer ku dagaalamayay magaaladuna ay kala go'nayd. waxaan ka shaqeynay inaan odayaasha iyo dhaqanka isu keenno oo aan magaaladiisu u furno dagaal dambena uusan ka dhicin. sidaasoo kale magaalada Caabudwaaq 5 qaybood ay u qaybsanayd, 7 sano dadka isuma gudbaynin, dib heshiisiin aan ka sameynay, ilaa haddana waa isu furan yihiin. magaalada marka oo ugu dambeysay oo iyada naftigeeda muddo dheer dhib ku jirtay, waxaan geenay dib heshiisiin. dib waxaan u soo celinay wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. waxaan diidnay shisheeye faragelintiisa waa diidnay bareeshar inala saaro, waa diidnay wax ay rabeen inaan yeelno, maxaa yeelay annaga waxaan loo doortay naloo dhaariyey maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo danteeda. taas waxay keentay inaan ku guuleysanay
murankii badda Soomaaliya iyo Kenya u dhaxay muddo dheer kadib waxaan ku guuleysanay UN Human Rights Commission ilaa xaalad siyaasadeed oo degan tahay oo khilaaf ma jiro oo markii labaad nolo doortay een waxaan ka shaqeynay oo aad iyo aad aan u soo dhaweynay dalka inuu galo qof iyo cod waad ogtihiin shaqo badan aan qabannay baarlamaanka waa keenay sharci aan keenay waana laga diiday sharci kale aan keenay kaasoo keenay inaan ku dhammaano doorasho dadban laakiin wax alla wixii awooddeeda ahaa karaankayga ahaa waa gaarnay tan ugu muhiimsan aan rabo inaan xasuusiyo dowladdayda waxay difaacday sharafka iyo karaamada baarlamaanka shantii sano oo aan joogay baarlamaanka marnaba marka laga reebo intii yareed oo doorashada ku jirteen baarlamaanka shaqadiisa waa socotay waan isku dayay baarlamaanka in la kala diro baarlamaanka waxaan xaqiijiyay mushaharaadkooda inay helaan shaqooyinkoodana si dhammaystiran ay u qabsadaan oo markii ugu horreysay ah arrimaha dhaqaalaha waa la dagaalnay musuqmaasuqa waxaan keenay diiwaangelin shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida waxaan kor u qaadnay dakhligii dalka waxaan si toos ah oo joogto u bixinay mushaharaadkii shaqaalaha iyo ciidamada qalabka sida waxaan joojinay sidii khaldaneed lagu bixinayay maxaan ku rahadaa kontraadyada waxaan aad ula shaqeynay si dhow ula shaqeynay World Bankiga iyo IMFka iyo African Development Bankiga iyagoo runtiina siiyey oo ay ku mahadsan yihiin siiyey budget support waxay kaloo nagala shaqeeyeen debt reliefka cafinta deemankii aan qabnay oo aan gaarsiinay ilaa 2 billion ku dhawaad in nalaga cafiyo aan sugayno haddii isbedelkaanu sii socdo 3 billion sanadka soo socda inay naga cafiyaan maxaa yeele waxay aamineen isbedelka socda inuu dhab yahay waxay aamineen dowladdan inay tahay dowlad hufan oo nadiif ah iyo aamineen saas darteed wada shaqeynteenna aad iyo aad yaan susoo dhawaanay arrimaha securityga way saameysay waxaan la dagaalnay iyada lafteeda musuqmaasuqa waxaan sameynay registration iyo diiwaangelin ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan waxaan kor u qaadnay mushaaraadkooda waxaan bixinay mushaaraadkooda si joogto ah inkastoo yartahay waxaan xaqiijinay oo aan proof garanay tababarkooda iyo tayadooda iyo tiradooda ciidanka qalabka sida waxaan xakameynay hubka iyo rasaasta oo hal ballot oo anagu aan leenahay aysan jirin wax suuqa yaalla oo aan xakameynay waxaan ka xoreynay shabaab sabiid iyo caanoole oo dhigle janaale iyo marka waxaan develop garanay Somali transition plan oo aan ku bedelayno amisom aan u bedelayno admis oo mandatekooda aan bedelayno iyaguna ay insha allah waqtigooda ka dhamaanayso 2024 waqtigooda ka dhamaanayso arrimaha maxaan ku raahdaa bulshada waxaan barmood garaynaa annaga patriotism yaan barmood garaynaa ummadda soomaalida waxaan kula talinaa inay qabiilka ka fogaadaan rajadoodii kor baan u qaadnay waxaan ku dhiirigelinaa midnimadooda waxaan bixinay service delivery ama adeega bulshada waxbarashada iyo caafimaadka 24 iskuul yaan gacantii dowladda kusoo noqotay 65 arday yaa free ku dhigata caafimaadka dhowr isbitaal ayaa gacanteena kusoo noqotay ilaa 200 oo patients ah waa sidii aan ula wareegnay waxbaa loo qabtay arrimaha maxaa soo socda goolska aan damacsannahay political stability inay sii socoto in dalku uu galo qof iyo cod insha allah annaga ugu dhow wax samayn kara qof cusub hadduu yimaado ma gaari karo xisbiyadii inaan xoojino in aan compete gareyno security council membershipkeeda insha allah hadduu ilaah yiraahdo oo 2011 ka hor ee noogu dambeysay inaan u tartanno african union leadershipkeeda arrimaha dhaqaalaha debt reliefka inaan dhammaystirno oo nalaga cafiyo investment iyo maalgashi xoogle inaan ka shaqeyno blue economy khaasatan fishery iyo agriculturka iyo livestocka inaan dhalinyarada shaqo abuurha u sameyno hadduu ilaah yiraahdo soomaaliya inay mar kale noqoto dal normal ah hadda annagu normal manihin arrimaha securityga dalka inaan ka dulqaadno arms marko chapter 7 aan ka dulqaadno shabaabka aan la dagaalno hay-adaha amniga aan u kordhino mushaaraadkooda aan dhammaystirno shaqada wanaagsan ee hayaan admis oo ciidamadeena qalabka sida ay la wareegaan shaqadooda wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.